dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay sababta deegaanada maamulka Puntland sahmin shidaal looga sameyn waayay maadaama meel kale oo dalka ka mid ah oo ay galmood ugu horeyso laga sameynayo shidaal sahmin iyadoo sahminta kadibna la qodi doono. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay arintan waxaana uu eedeen u jeediyay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo uu ku eedeeyay inuu ishor istaag ku sameeyay sahmin laga sameyn lahaa deegaanada maamulka Puntland. Waxa uu Dani ku eedeeyay inuu hor istaagay in sahmin shidaal laga sameeyo deegaanada maamulkaas. Wasiirka waxa uu sheegay in madaxweyne Dani uu la yimid shirkad uu isagu si qaas ah markaasi u doonayay in deegaanada Puntland ay sahmin uga sameyso. Wuxuu sheegay arintaas inay dowladda dhexdiiday maadaama uu si gaar ah Dani ula soo heshiiyey shirkadda, isagoo sheegay in dowladda dhexe ay tahay cidda mas-uulka ka ah dalka iyo khayraadkiisa. Waxa uu wasiirku sheegay in madaxweyne Dani uu doonayay in uu siyaasadeeyo wanaagga iyo horumarka ay dowladda sameynayso, waxaana uu nasiib darro ku tilmaamay in sawir si qaldan hawada u galay uu u yeelo suurad xumayn ka dhan ah dowladda iyo dadaalada ay markaasi ku doonayso in dalka shidaal loogu qado sida markaasi si uu u gaaro isku filnaansho dhanka dhaqaalaha ah. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay qaadato wixii qalad ah oo dhacay, laakiin waxa uu tilmaamay in aysan joojin doonin cod kasta oo doonaysa in ay hagardaameyso horumarka waddanka ka socda. Wasiir Cabdirasaaq ayaa arintan markaasi bannaanka keenay isagoo oo Dani u sheegay inaysan macquul ahayn in shirkad uu isaga si gaar ah ula soo heshiiyey ay sahmin shidaal ka sameyso deegaanada maamulkaasi iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay doorkaasi leedahay. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay markab laga soo diray dhanka dalka Turkiga kaas oo shidaal sahmin ka sameyn doona meel ka mid ah galmudug oo ay dowladda iyo dadka Soomaaliyeedba si weyn u soo dhaweeyeen. Waad ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Bishaaro Bishaaro Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $100. Haddaba macaamiil ku shuba $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.4 gees, airtime xidig 200 gees, reseller xidig 300 gees. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku halayn karo.